way jiraan dhibaatooyin waxa ka dhibaatooyinka kamid ah arrimaha ka dhacay meesha la yiraahdo go'da ama gacaliba waxa kamid ah dhibaatooyinka ka socda asxaaro walaalayaal adduunyada ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini'aadamka ku xidhantay marka mar walow khayrka loo jeedsadaba mar walow horumar loo jeedsadaba mar walow la doonayo wanaagaba cid shaydaan ku adeegaysa ama shaydaanba wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dib u dhac ku sameeyay ka hor tibaadaa jira anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Soomaaliland ku abuuraysay ka hortagaysa waa cadowga Soomaaliland oo doonaya in aanay Soomaaliland horumar dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin waxaan se ku garsoorahay in shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda horumarka dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliladna boqolkiiba boqol baan ku kala soonahay waa arrinta aynu iskaga difaaci doono cid kasta oo doonaysa inay Soomaaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qaranimada la dagaalantaana iyaga ayunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona boqolkiiba boqol haddaynu nahay ummadda Soomaaliland taasina gacmaha isu qabsanaynaa wixii qaladaad yaryar ah ee la saxi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad sharci isu ceqlin iyo walaaltinimo qofka se taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dubiyo qaranka oo dhan waa ku waajib inuu ka daafacno taas aanan kula dardaaray ummadda Soomaaliland aad iyo aad waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi